walaale naagtaaneeto walaa cidaydii horaaba ii rooneed mistre rafaadka haddeeba keendaba qayalo shaqaale camalna ila dhaqantano walaa waxaa sameeya maba aqaaniin tan inaa u fakari leh noqoneeno ihi inaa u dhahwa intaa danteeda ka gaaraata la kalamala waxaaba ileedahaabo cunugaagu maxaa igasoo kalsoonia ugu sheega cunugaadu way soo dhacaan dhe qayleeb dhuq isoo siisood teedalbaa galaaskeeba indhaha iiga dhufataba bash maxaa eeyaal bismillah saaxiib neeroobsaan miya mugu ani waraa ii dhimo wallaahi bilaas naagtan saa yeela maba aqaanib walaa cid xaggaa kusoo gubta aydin waatan haddana ina ay karkariseeb rabtaabo waxaale waxaa sameeya ma aqaani gurigu maalin kasta way sii socotaale way sii baxeele way sii socotaale maxaa sameeya maba aqaani walaa naagtaaneeta taariikh ay ugu dhigoosa ilmeygan kasoo dagdaaro in bambas laga bedelaa kuweygan ka bedelaa maalin kasta gurigaana liigu lug xirooyaabo hadda waatane gabadhi asli imaanaa jirana rabi inaa soo fiiriyo ayadiyaabo furdugtiribo ilaa oo keen ayadoo nabad qabta leh waa baxayaan dhaa runta u sheegaana aydii meesa dhalin soo moogi waxay idhaahdaan arkaa guri wuxunka igu gumaysan nafteeb iga qaad waa qaftaa ceesho milix isla soo ahaan jirnay intaasoo sananako yar dugsi isla soo dhiganeen isla soo ceesheen isla soo milixiseen waaba tane maanta waxayba ii keentaa wajibadar shaal gurigeed markaa soo galayan soo dhowo guriga walaashaa imaate garabkaadaa haysataa wax kaa halaabaay male baq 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 maantana waaba kareebna wejiga ii bedesh walaa nairobiya nairobiya weji macaana igu soo dhaweysaa kudha weji macaan aa igu soo dhaweysa laakiin tan mooho ana aqaan shaqadeedaa kudhaa walaa intaa danteeda ka gaara inaa iska dul qaato wax ii dhaamo malahana kudha haddana aniga waraan saaxiibadana runta u sheega hal biloo dhalato dhammaataa joogo gurigeed welina banaankooda xataa jaranjaradoose u talataa ma arkin adeegataa gurigaa liigu keenaa maqbiyo camal bismillah hooyadaya isoo habaaroosa u malayaan walaa ilmeygii ku dhibaan kasoo tegay waaba kane intaaba liigu lug xiro ilme islaameeda korooya kuweygiina mee codlaa uga soo tegay nairobiya wejigaada waa bartaa ku dheh anaa saaqaantay shaqadeeda ha imaata ayadii ilmaan baa sii saseexiyo hadeertaan walaa ilmeedii waa u saseexiyey ayadii leh allaa keenaan ku dheh qado waa usii waa u seexiyey maxay igu haysataa waxaan dhaha walaalee macaani ani waa soo laabana reer imaate musiibada fardoos ii war seeta fiican walaa ilmihii ma ku dhibeen maanta maya waa seexiyaba ilmihi walaa waaba la huruurdow miya aa waa jiiftay isku diyaarisa adi waaba labisantay maya xaas dhahaye gabadhi aan ku sheegay aan ku dhahaye waa isla soo degne gabadhii aan ku dhahay inay nairobi isla soo galna gurigeedaa ku soo degay gabadhaas xaarabi waa xanuunsan ay ku dhahday intaa whatsappka arkay inaa ayada soo fiiriyaa rabe inaa baxaarabi hadda dareeskii waxaasaa gasta xijaab kale markay imaad hor u qaade baxaan dhahaye birisee waada maanta bis diyaar ilmaad oo kuu seexiyo wixii dhan waa kuu qabta biru aada hadda maanta bisugas haddana waaba labistabasa ma adaad saakasa u baxda haddaa socotaaye bismillah baa fardoos iska joog maalin kasta waa sii socdaa maalin kasta waa sii socdaa adi ma shaqeysa horto kaa yaabe walaale waa baxa me waa baxa adina beriyaa baxeysa insha allahu aa meesha aragtid aada ilmaha iigu joog cashada iyo kare maya ani maanta gaangu adiga gurigana haddaa walaalay ka carareysid maanaa lagu xiraysaa nima gurigee ka cararaa haddana ee asaakasaa u baxdaa leedahay inaa maanta baxa asaakasaa u baxdaa haddaa socdaa moogta ana hadda laba saacadoo soo danaysana anaa imaanaa cashada garso quraaca ku kari qadaa ku kariyey gurigaygi yaa inaa ila shaqaysato waa walaalay macaani ana adoo marti ku waay shaqaynooyaa soo moogad fardooso walaa war kale waa ayadana fardoos war kale waa maxaa runtaaba laisku sheegin moogido runta laiskama dabool ilmaas ay cashada io kare todoba meeshaasaa saara aadaya beriyaa baxee meeshaad aadaysa adine anibri quraacda markaa samaysa kabacdiya baxee insha allah ninkii kamakeli gar waa xanuunsan fardoos walaalee shaqaale maahaane maxaa shaqaalyaa shaqaalaa taha ku dhahay beri quraacda markaa karisidaa baxee sidii shaqaale camala iila dhaqmoosaa soomoogi shaqaalasa loolama dhaqde loolama dhaqme walaale istana cagaada osad kasoco gurigaan joog dantaada ku jirto ilmahaas iheeya ku dhah sn waxaa banaanka soo dhiga waxaa rabtid maxaa maya ani waxaa raba maba jirto fardoos walaale shala weji fiican igu soo dhaweysakana maanta maa maqal maxaa igu tirina ani waa bax cawada imana daro fardoos walaale macaane shalay weji macaana igu soo dhaweysa quruxa ii soo dhaweysay anaa walaasha anaa garabkaagiyo dad ani ada isla soo qadiimaana waa ogsoontahay inaa maanta igu tiigsatid maa cid islaameeda la jooga alaaba iga dartabe adaa dantaada ku jirta fardoos maxaa la walaale guriga inaa joogtid dantaada gurigaas joog
ان مام كيسان غودي بغوري كان وحرت كقبا الماس هي سارت وغورا قد مخان ما خان كهلي حد غور انا انا غوري ان دخموي ما حتى تيرا مركاي ما انا بحدي شقه ان غور رادين قبل صاحبه دكان وغدا شقه اي رادين اسا حتى شقه ماشان هي صاحبه وحا لوو غدا لوو قبا اد اخونين مخان مخا كو غدايسا دكان ابر سو سبا اسلي دن وا صومالي سو موغيت صومالي هي ابا ان ددك اخان انا الما كو صادقت دادير الما يرق صادقت هويده وايلا او سو تغي هي شله مركا كسو دغاي وايدين سو شقينا او سو تغينا ولا علي ماشي سكفري بردوس امي maane shaqadadku walaalaha sheegay in soo raadi soo badin ogow ilmaha anaa ka soo badi guri hooyada may ada iga soo waday kuma dhila ku waqo dad sheeg firdoos maal daawo qurbo la joogna isku tiirsada ma ahan maay ugu tiigsani ugu tiigsani malan ada uqdada qabtay uqdada iska saarta kooday markii hore tan kala aniga guri hooyada ilmaha ka ma soo badin ilmaha ada shanta aha ka soo tagta aba waa ka soo tagay laakiin aan waxa uga soo tagil meeg ina shaqaysta moogi ina ilma kala koriya baa ma soo tagay hadda meel ma jiftaa soo hada aad ma shaqay ma ada ku shaqaynoya lacag ma isiin oo saani waxa ku siina maxaad ma basugina ma suugta meel la yaabta ani ma yani adina ku shaqay diyaar bumi walaalay shaqo ku qabtay lacag ka qabtay walaashay atay aniga lacag ka qaatay ma bareebibo wax wal isku qabtay walaalnimada walaalnimada wax ku qabano ya fadoos walaal macaanay ka soo tag waxa soo dhaba oo socdaani shaasar guri is joog ilmaasi hay maxa dhimiya taas hadba ba diyaar san tahay xitaa inta ka imaana way isugu weesabo ma yar waa sii diyanaad guriga waa ku hagaaji walaalay ba arag maalma dhan waa christmas holiday iska ad shaqada dhana qabtay ee qadadii ku kara hadda ki ugu yara waa ku qubey waa ku seexi kulli ilmi dhan waa diyaar waxa sidaa markay imaato adoo diyaar ab jifdhaad labada saacadu saaxiibta waqti la soo qaado iska imo saaxiibta maxaa ku dhacay waa iska qaqannanta soomaahan adana waqafta dhana Nairobi ugu soo dhameeyay waxa laay abaalka gashay loo moogdo abaal ay gashinay loo maane waa ina soo salaama dhaqtar ma taa markada soo daaweynay saqafka may soo daaweynay la ku soo fiirna maxaa magaalada neto inta lagu qabala sharci ma sidii maxaa kugu dhacday iska joogay walaalay umadana way wala socotaa firdoos sharciina wax kar weydiino ma lay ani maxaa la dhahay iga cabsiinina cabsii ma ahana adaa ku nuxoya moogido adaa ku nuxoya ba meeshan yahay ma cadeey asqabana ka bixina 500 dollar kun dar ya ka bixina hadii lagu qabto ma cadeey asqabana firdoos ma cadeey la isku jecelaha wax war moog cali haaji shanta saac al isqabta iyo lixda saac war moog bismillaahir rahmaan rahiim hada bilgo aqadu ku keen iska qadee bal walbo ay keen qadee mirab aan hada yara waxa kasoo meel inta kasoo qadee shaasar kaan aad raba galabta cashad ii kad joog guriga go'ale garabki ku saarnaanina walaalay ani adiga go'a garab ku saaray firdooso go'a garabii ma saarnaani waxa soo qabtay magaalada maxaa ku shaqmay aad inta meel aad maxaa ku maxaa shaqaysaa ninkaada cun cab jiifu ku dhoyni macada kaaga daroos firdooso walaal billaah ku soo doonatay walaalay ninkay wuxuu isii walaalay fiiri maxaa shaqaysaa qada raadin ismaada istartiibi wax ka 15 ma lahan taas afaarayga soo galin bismillaah walaalay wuxuu kala leeyahay neerab walaal billaah wuxuu kala ugu soo dhaweys firdoos wuxuu kala ugu soo dhaweysay سعيد نمعاك كجرت الحمد لله وحادها هي بفردوسة هدا وتكتيدا عقاها برف لقو قلنا وتاعي بدا القديم يا هيد محاكا عقاها برف وكو قجرة إلها قوت الصية محاكا عقرا داني عقاها برف حالك معنا لبدا دقيقة يديد وسابينا فردوس صلى الله عليه وعلى الله أولا لوك تفرنا هدنا صامالي مركا جوكتها وكفهن سنة هاي وريقا نسكراف قبر بسم الله الرحمن دا ياري بسم الله بسم الله farbaja bismil anaa bliig fagjuclaya igu dalacda markaas oo dhawaystay asas kaliya gurigeega masuul uga dhigan ku dhaabeelka u dhiibtay yaa ilmaha sahay cuntada iskarso ayuu noo xeerta sameeyso lacagta bil farta ka saar markaas anaa inay kontro saacad aan socota kanaayash anaa taaneeto walaal bil anaa ku xiso dhawaysta ku dhaa oo saaxiib ka dhigto tan oo kale taa inta u socota inta ka yeesh go'a ba garab u saaran buweb isugu wees inta imaanaayo yaa ilmeeda ayda ka soo tagta markay anaa ilaa ilmi waa ku hay anima ku yir ka soo wada kuweeda kasoo tagta balan waa kuwaan ay xaarka kala qeexa karabta adi maalinba program oo saara dadba oo socda inta oo socda sasan ku dhama magaalada inta naag aan saaxiib ahayn oo kala irdhownaan ku dhawaaraadina xa karta adi gurigan ayda leey waay waa bixi bariya bixi barimka imada xaalay saaxiib isku soo laabanayay waa soo laabana hadda yaa saas adi maalinba maalin ugu dhiib aan ku dhaba balan waay laba sano guriga inay ka shaqeyso shaqo iiraad ku tir inda adaga meeshan dad waa cabsiina han leey dad sharci leey meeshan bisa ka shaqeeyo lama shaqeeyo kartid sharci la'aan yaa sharci taan ma shaqeeyaan la yahay saaxib sharci ah meeshan lagu shaqeeyaa tan kale qofki albaabka gadaga waa la qabanaa askar asas jirka u taagan la yahay ku dhahay indheeda sas aydo ah cabsida waa ku shugo aan ku dhahay guraha mulbala waxaan leeyahay meeshan suuqi bakaaro lagu wareegaayo xamar maahan Soomaaliya wali aan ku jirto wax ma oga moogta baado waaye irida haddii laga baxo dhab aan lagu lahaa 500 doolar oo weer lacag la isku soo deeyaan la yahay saaxiibey ana lacag ma istay ogtay nin la ibiiste meel iga joog dadka adana wax ma yeesan adaa hooyada cunugaad uga soo tagtay adiga runta laa sheega qabtaan aan ku dhaano Soomaaliya meeshan maana la yahay cabsida aduunka saska siina waa buuxina ayada guriga dhab dheesoo shii qabays xakarta adiga ilmaha ilheenaysay